بسم الله. مالي هو ناكسن ما تو مالك لبات وان قادن انه تو بركو سابتنا ابو كيبن ان فاينانشال مانجمنت يا سو موضوع كمان تان قادن انه بركو سابسن يا هاي علامتها لو استعمال لايو ابو كيبن كا يو سي لو استعمال لايو ديز اوف سامبلس ابو كيبن علامتها لو استعمال لايو ابو كيبن كا oo shalay wax badan aan kasoo hadalnay bookkeeping-ka wuxuu yahay faa'iidooyinka uu leeyahay sifooyinka lagu yaqaan soo maanta waxaan ka hadlaynaa calaamadaha loo isticmaalayo bookkeeping-ka so slide-ka ugu horeeyo wuxuu ka hadlayaa waxa ugu muhiimsan ee loo isticmaali karo calaamad ahaan bookkeeping-ka waxaa waaye lacag soo gashay lacag baxday money in iyo waxaa la yidhahdaa money in iyo money out ah lacag soo gashay iyo lacag baxday so shalay bookkeeping ka soo taariifay in waxaan kusoo qaadanaa bookkeeping ka taariifay inuu tahay in la diiwaan geliyo la qoro lacagtii businesska soo gashay iyo lacagtii ka baxdaba so marka la hadlayo money in waxay la macno tahay waa lacag ganacsiga kusoo kordhay oo soo gashay markii in la rabo oo record lagu sameeyo oo la diiwaan geliyana waxaa la isticmaalaa calaamada eh plus oo additional isku darka oo plus-ka la isticmaalaa money out-ka markii business-ka lacag ka baxdo oo expense uu galo mise purchase uu sameeyo wax soo iibsado wuxuu lacagta waxay ku imaaneysaa way yaraaneysaa so calaamada la isticmaalaa marka waxay noqoneysaa subtraction kala jar على استعمال على مدى حليل هذا ما ينستوى على جركة so صوبت لو استعمال هاي مرنا بلاس مرنا لو استعمال هاي ما ينسو حيت هاي مرك الاستعمال هاي بلاس كا ينسو حاوة العق بدن اقصوك ورقي كان احسيان كاش بدن بها لقبتي مرك ما ينسك الاستعمال هاي نوحاوة نسكا العق بدن اقصوك ورقي اكسبنسي بدن ونقلتو سالهان koronto lacag lagu soo dalacay waxaa lagu soo dacay kiro oo lacag eh waxaa lagu soo dalacay tax oo canshuur eh so marka waxyaalaha soo dalaco waxaa la isticmaalaa calaamada minista ah so marka meesha marka lagu isticmaalayo calaamadaha miniska iyo balaaska waxaa loo yaqaanaa wax la yidhaahdo cashbook oo ah qofka ku note gareynayo oo ku record gareynayo waxaa la yidhahdaa cashbook so buuggan waxaa lagu qoraa dhammaan lacagaha ganacsiga soo gala iyo dhammaan lacagihii ka baxayba waxaa loo yaqaanaa waxaa la yidhahdo cashbook cashbookgan waxaa lagu isticmaalaa mise lagu qoraa oo lagu diiwaangeliyaa waxay arithmatic xisaab oo mise waxaa waaye zero wixii ka bilowdo waa xisaab macna 1 2 3 ilaa infinite intaysan dhammaanayn ka socod waa lagu diiwaan geliyaa so marka waxaa loo yaqaanaa buuggaas waxaa loo yaqaanaa cashbook dhammaan wixii lacag oo businesskaas soo galo oo kusoo kordho waxaa lagu qoraa dhinaca bidix ee buugga lafti bejka gacantaada bidix bejka ku aadanaa lagu qorayaa dhammaan wixii lacag ee businesskaas ka baxana waxaa lagu qorayaa right page oo ah gacantaada midig page ku aadan ayaa lagu qoraa so businesska lacag soo galay waxaa lagu qoraa left page-ka lacag ka baxana waxaa lagu qoraa right page-ka so waxaas marka lagu kala qoraayo waxaa loo kala yaqaan wax yiraahdo income iyo expenditure so income iyo expenditure ay kala yihiin income waa dakhli expenditure kana waa kharashaad af soomaali ahaan haddii loo income ka waa dakhli expenditure kana waxaa waaye kharashaad so lacag walba oo ganacsiga kusoo korto oo businesska soo gasho ama ka baxdo ayaa waxay noqoneysaa income iyo expenditure lacag walba ganacsiga ka baxdana oo ku baxdo qaab family ah mise qofka businesskan iskale inuu nafsadiisa
expense gareyn waxaa loo yaqaanaa expense. Dhammaan marka income markaan soo sheegayno dakhliga iyo expense-ga oo kharashaadka ah, waxay leeyihiin account la yiraahdo income expenditure account, oo waxaa lagu soo koobaa dhammaan wixii items ah oo ka imaanayo dakhliga iyo kharashaadka, kuwaasoo xiriir la leh in uu sii socdo xisaabaadka sanadka ee ganacsiga. So, anaka tusaale ahaan markaan usoo qaadano, marka shaqsiyan qof walba isku soo qaado, qof walba waxaa jira waxyaala income ah iyo waxyaala expense ah. Tusaale ahaan, waxaa ka shaqeysaa xafiis, xafiiska waxaa ka tirsan sekreteer, waxaa qaadataa bishii $300. $300 waxaa waaye waa income aad waxay kuu tahay income. Okay, marka aad timid gurigaaga, lacag $300 waxaa ku sameyneysaa, waa kala qorsheyneysaa, waxaa leedahay $20 koronto, $10 waa internet, $10 waa transportation, $70 waxaa waaye shoppingkeega iyo iyo kaarkii taleefanka iyo so lacagta marka waa kala qaybineysaa. Marka hor intaada kala qaybin lacagtaas ay kusoo gasha waxaa la yiraahdaa income. Marka aad kala qaybisid oo kala saaraysid oo ishee kharashaadka aad kala bixinaysidna waxaa la lahaa expenditure. So expense-gaani income-kan waa soconayaa, oo wuxuu soconayaa ilaa laga gaarayo waxa la yiraahdo xilli xisaabeedka sanadka. Ganacsi walba wuxuu leeyahay xilli sanaddu waa loo xisaabiyaa. Waxaa maqlaysaa ganacsigan xisaab xirkiisa la joogaa, waqtiga xisaabta la xiraayo. So waxaa waaye hal sana kasoo wareegato macnaha. So income-kaas, dakhligaas ganacsiga soo galaayo iyo expense-gaas ka baxaayo wuxuu soconayaa ilaa laga gaarayo xisaab xirka sanadka oo ah meesha ugu dambeysa oo lagu soo gabagabeynayo income expense-gaas. Ujeedka marka oo ugu weyn laga leeyahay waxay tahay oo loo diyaarinayo waxa la leeyahay income iyo expenditure. Ujeedka waxaa waaye in la raadiyo, accounting waa in la raadiyo markay noqoto surplus. Surplus waxaa waaye waa profit, wixii markay faa'iido ay noqdaan. Markii income-kaaga, tusaale ahaan example hadda soo qaadina, soo qaadano $300 soo qaadatay, waxaa ka jirtay korontadii, biyihii, transportation-kii, shopping-kaaga, waxaa kuusoo haraayo. Markii waxaas kuusoo haraan oo $300 kuusoo haraan, waxaa loo yaqaanaa surplus mise profit. Haddii wax ay soo hari waayaan oo $300 saa wax ugu jiraysa expense-ga, expense ugu jiraysa ay noqoto ugu dambeyn mid minus noqoto, oo minus ee result-kii kasoo baxdo waxaa la yidhaahdaa defect, mise waxay noqonaysaa wax la yiraahdo loss, ganacsigaas inuu ku jiro loss. So marka waxaas dhan marka waxay keenayaan, waxay soconayaan ilaa income qofka hadda uu kasoo galaayo ilaa iyo expense kharashaadka uu hadda isticmaalayo. So marka muhiim business walba waxaa u ah wax la yiraahdo dakhli iyo kharash, waana wax ku dhisan nolosha bini'aadamka, human life style-ka ayay ku dhisan tahay. Sababtoo ah ma jiro qof maanta dunida joogo oo inta income dakhli uu soo galo aanan expense macnaha laga rabin, ma jiro. Xitaa haddii aad tahay arday sheega aad shaqeynin oo waalidkaaga mise si kale oo gifti hadiyad ahaan ee lacag kugu soo gasho, automatic lacag waxaa u kala qorsheyneysaa waxyaala kugu taagnaa oo adiga ku ahaa expense. Waa isdhihaysay meesha halkaas waxaa iga taagan, lacag halkaas liiga leeyahay, meesha soola iga taagan. So marka waxaa waaye income-ka iyo expenditure-ka waxaa waaye waa wax kudhisan activity-ga bini'aadamka uu daily-ga uu qabto. Sidee marka u fahmi karnaa, fahamka aan ka qaadan karno maxay tahay
business accountska business kasiisaba marka laga soo tago labada qodob hadda aan kasoo sheekeynay oo expenditureka iyo incomeka waxaa soo raaco saddex qaybo kale. Saddexda qaybo soo raaca waxaa la mid waxaa lahaa asset, midna waxaa waa liability, midna waxaa waaye capital. So assetka iyo liabilityga capitalka waxaa waaye waa laf dhabarka xisaabaadka ee business walbaba. Assetka labo isugu jiraa, mid ah for short time waqti gaaban la isticmaali karo iyo mid long time oo waqti dheer la isticmaali karo. Waxyaalaha assetka oo short time la isticmaalo waxaa kamid ah cashka lacagta caadiga ah, waxaa kamid ah account receivableka deynta adiga aad ku leedahay customerka, waxaa kaloo kamid ah inventory-ga badeecada ee maqaarka kugu jirto. Waxaas waxaa waaye short time-ka oo assetka. Long time-kana oo waxaa waaye waxyaalahan PPE lisku dhaho property plan and equipment ay kamid yihiin land oo dhulka ah, machineska matoorada ay kamid yihiin gawaarida, ay kamid yihiin qalab xafiisyada kuraasta. So kuwaasa marka waxaa loo yaqaanaa asset. Waxyaalana waxaa jira wax la yihaahdo liability. Liability labada isku jiraan, mid ah short term oo waqti gaaban ah iyo wax long term ah. Short term waxaa waaye account payable-ka waaye, waa lacagaha deymaha ee kugu leeyihiin dadka adiga oo ganacsigaaga lagu leeyahay. So lacagahaas ganacsigaaga lagu leeyahay waa short term, waqti go'an ku heysa. Long term termkan waxaa kamid ah lacagaha loo yaqaan loan-ka oo deymaha laga soo qaato bangiyada oo waqti badan maxaa ladhahay 5 years qaadanayo inaad ku bixisid, qaadanayo 3 years inaad ku bixiso, waxaa loo yaqaanaa up to 3 years ilaa up to 5 years lacagaha lagu bixiyo oo deymaha oo ganacsiga lagu leeyahay waxaa loo yaqaanaa loans. Capitalkana waxaa waaye waa lacagtii ganacsi walba lagu aasaastay lagu bilaabo, at the beginning start up-ka lacagta lagu aasaasaya waxay tahay capitalka. Midda waana midda marka ugu dambeyso dadka meesha shares-ka ku leh ay ka qaadanaya wax la retail inaga oo faa'iidada sanadka soo baxda ah. So islaadka marka adduunyada marka laga hadlayo bookkeeping-ka, account walbaba waxaa loo refer gareeyaa qofka shaqsiga ah ee bangiga account-ka ku leh. Laakiin sida saxda ah waxaa waaye rikoor walba oo la sameynayo oo ku saabsan transaction oo ka dhacay financial xagga lacagta ah wuxuu noqon karaa sida saliska iyo payroll-ka oo kale. Tusaale ahaan, saliska waa income-ka markaa dukaanka aad joogtid oo saakankaa furti 2 saac oo habeenka ah 3 saac oo intaas aad shaqaynaysay. Waxaa leedahay maanta saliskaga meequ ahaa meeqa iibiyey, macnaha product badeeca intee la'eg maanta iibiyey. So marmar qaar waxaa meesha qof ku dhahaa anigo saliskeyga bisha hore u fiicnaa, bishan hoos u dhacay macnaha. So waxaa waaye waxa laga iibsanayaa macnaha hoos u dhacay. So meelaha marka transactionada ay ka dhacaan oo joogtada waxaa kamid ah saliska. Waxaa kaloo kamid ah payroll-ka oo shaqaalaha marka mishaarka aad siinaysid, kunnada markay qaadanayaan, waxaas dhan waxaa kamid yihiin transactionada ka dhaco business walbaba. Waxaa jira marka 5 qaybood oo ah waxyaalad base u ah marka laga hadlayo bookkeeping-ka mise accounting-ka marka laga hadlayo, oo mar walba muhiim waa in la ogaado. 5 qaybood waxaa kamid ah asset-ka oo haddaan kasoo sheekeynayna dhihinay long term iyo short term loo kala qaadaa. Asset-kaas marka waxaa kamid ah cash-ka lacagta caadiga qofnada kugu jirto, waxaa kamid ah other resources waxyaalo kale ilo dhaqaalo kale oo business-kaas uu leeyahay oo kamid yihiin account receivable lacagaha deymaha ay customer-ka ku leedahay iyo inventory-ga badeecada waqaar kugu jirto. Waxyaalahaas asset-ka kamid ah iyo kuwo kale meeshan aan kusoo qaadan laakiin ay hadda kaga sheekeynaya landiga dhulka ay kamid yihiin, mashiinada ay kamid yihiin, furniture-ka equipment-ka ay kamid yihiin. Sidoo kale
shantaas qaybood ee qodobka labaad waxaa la soo qaatay reliability oo ah deymaha. So deymaha marka waa deyn lagu leeyahay dhabti awg, waxa waa deyn lagu leeyahay by business, ganacsi, ganacsiga lagu leeyahay deyntan. So akoonadaas marka waxaa lagu yaqaan akoon Bible oo ah deyn waqti gaaban ah, iyo loaniska oo ah waqti iyo loaniska oo ah waqti aad u dheer la isticmaalo deymahaas. Waxaa jira marka laba qodob hadaan kasoo hadalnay ahaa revenue-ga mise waxa loo yaqaan income-ka oo isku mid, revenue iyo income oo isku mid. So income-kaas oo dakhliga soo galo ganacsiga uu faa'iido marka uu sameeyo saleska, iyo expense-ga ama expenditure-ka, labadan erayn oo isku mid. Ayagana waxa waaye waa markii cash-ka uu ka baxo ganacsiga, macnaha uu payment uu sameeyo, expense badan uu galo. Lacagahaas marka ganacsiga ka baxayo waxaa la siiyaa itemyo oo ganacsigu uga baahan yahay, banaanka inuu kusoo iibsado mise service adeeg loo qabto kale inuu ku bixiyo. Waxaa kamid ah salariska, mushaharka uu siinayo shaqaalaha, waxaa kamid ah utility-ga, lacagaha korontada iyo biyaha ay soo dalacdaan, oo biilka ay soo dalacanayo korontada iyo biyaha in la siiyo. Waxaa kaloo kamid ah qodobka shanaad oo ah waxa la yiraahdo capitalka. Capitalka waa value, waa qiimo leh oo qiimo aad u sareeya leh, kaasoo ku haraayo marka liability-ga deymaha substract laga jaro asset-ka. Marka la kala jaro asset-ka ganacsigaas uu leeyahay iyo liability-ga marka la kala jaro, wixii kasoo baxa wuxuu noqonayaa capitalka. Waana midda marka dadka owner-iska ah ee ganacsigaas iska leh mar walba uu tahay interest mise waxay ka raadinayaan faa'iido. Marka sidoo kale suuqyada oo kale ayaa lagu soo bandhigaa badanaa faa'iidooyinkaas mise shares-kaas. Sidoo kale xeeltiin inaa kasoo baxay faa'iidada sanadka uu shaqeeyey, capitalka uu soo saaray, in dadkii shares-ka meesha ku lahaa ay kala qaybsadaan. Slide-kan wuxuu ka hadlaa methods-ka, hababka loo isticmaalo bookkeeping-ka. Waxaa jira laba qaab oo loo isticmaalo bookkeeping-ka. Labadaas qaab waxay kala yihiin: mid waxaa la yiraahdaa single entry bookkeeping, midna waxaa la yiraahdaa double entry bookkeeping. So single entry bookkeeping waxa waaye waa markii aad diiwaangelinaysid hal account. Double entry bookkeeping-kana waxa waaye marka aad diiwaangelinaysid laba account u sameynayo. Tusaale, marka hal account aad diiwaangelinaysid waxa waaye waa marka ay kaa baxaan expense oo kharashaad ay kaa baxaan, mise waa markii adi aad isticmaalaysid sidoo kale account receive balka oo kale ayaa waxaa la isticmaalaa single. Double entry-na waxa waaye waa markii wax uu sameynayo cash-ka ee wax kale ay sameynayaan. Tusaale ahaan, purchase aad sameysay, waxaa soo iibsatay purchase-kaaga wuxuu noqonaa plus wixii waxaa kusoo iibsatay waxay ahaayeen cash-ki, oo cash-ka wuxuu noqonaa minus. So qaab noocaas ayaa labadaas qaab oo noocaan ah ayaa lagu diiwaangeliyaa bookkeeping-ka. Single entry bookkeeping waxaa ladhahaa waa markii la diiwaangelinayo, marka diiwaangelinaysid transaction hal keli ah. Tusaale wuxuu kusoo qaatay customers-ka ayaa waxay bixiyeen lacag, lacagta ayaa waxaa gelinaysaa kolomka asset-ka. Customer ku imaaday, waxbay kaa iibsadeen, markay kaa iibsadeen lacag ku siiyeen, cash-kaaga maxaa ku dhacaya? Balaas uu noqonaa oo waxba ku darsoomahay. So marka waxaa waa marka ay tahay single entry bookkeeping-ka. Wadada marka waa lagu shaqeeyaa, waxaana isticmaalo businessyada shaqooyinkood simple-ka yihiin. Small business-ka tusaale ayaa aad u isticmaalo. Marka wadadan waa very simple, waa mid aad u fudud oo qofka uusan ku wareereyn oo marka uu transaction-ka xareynayo oo sii diiwaangelinayo. Double entry bookkeeping-kana waxaa la yiraahdaa waa transaction-o ka dhacaya hal account laakiin sameynaya account kale.
oo akoon kale oo asaga cagsigiisa ah ayuu saameynaa. Soo marka waxaa labada dhinacba waa in xisaabta laga geliyaa. Tan marka waxay macno weyn u sameynaysaa qaabka loo maareynayo ganacsiga, waxayna muhiim u tahay ganacsi walba oo markaas jiro. Aad ayaa u mahadsantihiin. Moodalka labaad, qaybta labaad oo tababarkeena maanta intaas ayuu nagu egyahay. Wixii su'aalo ah, wixii comment ah waxaa nagu reebi kartaan qaybta Google Classroom-ka. Aad ayaa u mahadsantihiin.